صوماليا محي كبدلي كرتاه شيسكا دح مراي مدحوينها صومالي لان موسبيحي عبدي رئيس الوسارة هيتو بيابي أحمد تاني ماركي او صوبحي اسفهنكا لبدا دينا عيا وحا اسكا صودبا دعايا قيلا دان تا مدحدا صوماليا او كحون هرو ماركا صومالي لان يو إنا يهشو أغونسي عالمي او علان كيدا توحيد كالي كبب بادو حارون تغارم مدامي لبي صدن كي سندود او قدن بيسي او اي هدف كان اسو حسل دو بيسي ايا او حقيقي مدحوينها جموريا دا صومالي لان موسبيح عبدي هدبا صوماليا ميسور تاقي كرتا هشيس كان صومالي لان يودن كيتوبيا دحمري وربحين تهننها ايين كسو كوبينا قدهان بمدحدة صوماليا ايا سيدفين توقاقي لسي هشيسكي مدحوينها جموريا دا صومالي لان موسبيح عبدي رئيس الوسارة ايتوبيا ابي احمد اي مال اللي مدي شرعي هايد كوكالا صحيحتين مقالة دي سببا اي حارون تودن كاسي iyagoo ku baanayay islaamnimadii shalay haydinay Soomaaliland midnimo ku ogolaatay heshiiskii magaalada Djibouti ee xarunta wadankaasi ka dhacay ayaa waxa ay ku baraarugeen talaabo diblomaasiyadeed oo ay qoonsiga Soomaaliland si fudud ugu saxeexday kaasi oo ay hirgeliyeen mas'uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta oo horkacayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi كلما دقدقة أو قلقلي مقالة مقدشو إي حارونتا ودنكا صوماليا أيا مانتا هالكا سيسي جوكتا أو سعودي لما أنتو نوحا إي سعد وغا سهور جيدين نلوشا داتكا رير صومالي لان يسيد أو كالي علنكا توحيد كالي إنو كبابادو حارونتا قرام مدامدوبي تاسي أو أي صوماليا أو عرقتوين أي تهي رقمت كيدي إنكستو أو أي شيغيسو داتكا رير صومالي لان يا داتكا رير صوماليا إني ولا لايهين حدانا سيدان أو كالي لما عرق walaal aan ogolay in nolosha iyo horumarka walaalkiisa kale kaasi oo doonaya inuu uga taliyo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyada oo laba dowladood oo lixdankii isku mid ay isku biireen hase yeeshee madaxda Soomaaliya waqtigan haadirka ah aanay taasi aqoonsanayn ogolayn inkastoo shacabka Soomaaliland ay talaabadan diblomaasiyadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu qaaday ay midaysay waxa ay goldoloolooyin iyo sidoo oo kale kala furfur ka raadinayay shacabka Soomaaliland iyaga oo tusaayay in Itoobiya la siiyay dhulka hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wax kasta shacabkiisa u cadeeyay harku dhagiisuna wuxuu ahaa hoggaamiye kasta waxa uu suurta geliyaa shacabkiisu waxa uu doonayo iyo dantiisa weerahanina waxa ay ahaayeen kuwii sida biyo kama dhibcaanka u galay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo haba yaraatee madaxda Soomaaliya ee ka soo horjeeda horumarka iyo nolosha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay ka helaynin guldalooyinka iyo kala furfurka waqtigan xaadirka ay ka raadinayaan iyaga oo hortaagan talaabada diblomaasiyadeed ee waqtigan xaadirka ah ay jamhuuriyadda Soomaaliland sida lama filaanka u qaadato haddii aynu u soo laabanno su'aasha gorfeynteenu ay salka ku haysay oo ahaa maxay ka bedeli kartaa Soomaaliya heshiiska dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo rais wasaaraha waddanka Itoobiya marka aynu dib u milicsanno heshiisyadii ugu waaweynaa ee ay Soomaaliland gashay sida oo kale Soomaaliyana sidan oo kale uga soo horjeesato kuwaasi oo horumar u dhaxalgala horseeday waqtigan xaadirka ana ka hirgalay jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka mid ahaa heshiiskii Imaaraadka iyo ay Soomaaliland wada galeen ee lagu ballaarinayay dekedda Birbira sida oo kalena lagu dhisaayay wadada Birbira Corridor kaasi oo ay isku dayday dawladda Soomaaliya inay soo taagto sidan oo kalena baarlamaanka iyo golaha wasiiradu isugu yimaadeen kulamo degdeg ah isla markaasina ay diideen ayaa dhig sharaq loo siin heshiiskaasina uu sidii ku suurta galay waxana uu noqday horumar iyo sida oo kale talaabo diblomaasiyadeed oo Soomaaliland soo korodhay oo Soomaaliya Soomaaliland gudaheeda waxba kama aha waxna kama qaban karto ismana hortaagi karto heshiisyada caalamiga ah ee ay gasho jamhuuriyadda Soomaaliland kanina waxa uu horseedayaa madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhameystiranta iyo calankeeda oo ka babada xarunta qaramada midoobay iyadoo dawladda Itoobiya heshiiska lagaga kireeyay saldhigga military uu ka horeyn doono aqoonsiga caalamiga ah ee ay wadamada dhowrka ah ee xulufada Itoobiya ah iyo Soomaaliland ku dhawaaqi doonaan kaasi oo la filayo toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya falqayna kale oo ku saabsan isla heshiiska Itoobiya iyo jamhuuriyadda Soomaaliland dhexmaray ayaynu warbixinaheena dambe ku soo qaadan doonaa.